kula wanaagsan bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan inta hawada naga daawanaysay ramadaan kariim maalin wanaagsan galab wanaagsan duhur wanaagsan casr wanaagsan maqri wanaagsan xilliga ku tahayba wanaagsan aad baan idinka mahad celinayaa kulankii naga daawashadiina hadda channelka ku cusub tahay subscribe garee muuqaalkana sii sheer garee dadka oo dhan ha gaadho inta soomaalida ha gaadho ilaahay ha furdaamiye jineer faysac cali waraabe hadalkii maalintii dugatoole uu sheegay baynu yara dul istaagaynaa ee ahaa siday macquul u tahay in meherkii hablaha ee geela la bixin jiray mar haddii imanka da inamadu aanay geel dhaqanin ay magaalo joog yihiin in lagu bedelo digaagad halkii boqolka geela boqol digaagada laga dhigo kharash ahaanna wuu yaraanayaa dee lamaran dhaqda imanku geel yaa jaraya dadkii walba waa intaasoo kun nefki geela deedna boqol geela deedna way adagta marka isagu wuxuu soo jeediyey in dee halkaa aragtidaa deegada laga dhigo laakiin hablaheenni arrinkaa way diiday anigu waxaan islahaa si guurkaasi u bato una fududaado inamo badan oo jacayl la qumbacanaya ay jacaylkooda kale u helaan oo reero fara badan u dhismaan oo soomaalidiina ay aada u sii taranto dhowr milyan ba dhaafilaadin baana la leeyahay ay sii kordhaan hablu way aqbalayaan maasa arrinka markii aan daawanayay faysal waraabe oo wareysi siinayay inanta la yidhahda england show laakiin way kasoo horjeesteen ba way diideen qaarkood waxay ku dhaartaan markasta inay blog saaheen cidda soo qorta ama cidda keenta digaagad baa hablaha digaagada lagu meheriyo marka aragti laga eego dhaqaali baa yaraanayo boqol digaaga min toban dollara waa kun dollar dee markala lacagayade kun dollarna waa iska lacag badan moogta dukaame iyo meherado iyo waxbay furaysaa dee walaalkana udu nasteexayso dee sheekh saciid ragba waa kan ka sheekeeyey qiso inan soomaaliyadaba inan ajaanibay ula timin dadna way sula yimaadeen waxay ku yidhaahdeen tiri waayo marka meherkii qoritiisa la gaadho maxaa kasuu dhiniyo hal dollar baa ku meersanay aad buu la yaabay wuxuu ku yihi nameed ogoshahay de ahaa bay ku tiri oo meed ka daysid adii maxaa kaa galay bay ku tiri nagu meheriyo noo meheriyo ka dhaq dabadeedna waayaho uu meheriyo way tageeno naftii daa jaanibkaayad oo caddaan ahayd baa tiug gabadhii soomaaliyeed ee guursaday buu koono kasta ka laaday kaasuu muutada xagga dabadaaduba ka rida uu silciyay iyadoo isbedeshay ayay sheekhay ninkii warqadiiba ka qaadatay sheekhiba dib ugu soo laabatay mid inaadeerkeeda oo dadba ugu xigay soo kaxaysata markaasuu sheekhii baa dadna xasuustay gabadhan ugu karta iyadoo laakiin makaraan saasay tiri imeheri markaasuu yihi markii meherkii maxaan ka dhignaayo ilaa meherkii ma garna markaa cadadkii uu sheegay adigu meher toban kun oo doolar ka badan buu ka dhigay hadda waa inaadeerkeed kii ajaanibkana waa hal dollar dadna wuxuu ku yihi oo soodigii saa iyo saa iyo saa maxaa kaa gala bay ku tira adiga ma meheri waayo buu yihi uu ku xidhay marka dee haddii qolooyin kaleba ajaanibku mar herka in la fudeediyo waxba maaha walaalkan odii ka furtaamiyo ka fudeediyo dee kol baa duu mid ajaanib guursan la xabad deegadad ka dhigla boqol buu kaaga dhigay hadde guulkiina inoo badane haddii si loo eego diyaagada marka leegan hadaa diyaagada diidisad lacagee mid kale dhinac kale haddii laga fikiro boqol diyaaga maata marka lagu keeno markaad aada u samaysatid container weyn oo dalaga ku xanaanaysid kun kanay dhalayaan shirkad iyo kombani weyn baad noqonaysaa halkaa kii kun boqol diyaaga ayaa maanta helaya shirkadaha waxaa ku leeyahay hoteeladii baa diyaagii weydii ka cunaya cashaaad ku cashaysaan ama cuntaad cuntaan hablu waxay ugu jecelyihiin diyaag iyo kalluun sooma hilib geel maba dalbadaanba meegaa cunaba iyo hilibaari wax digaag iyo kalluun digaag iyo kalluun xataa haday cunto kale qaadeen chicken ku dalba koreysa marka dee digaagii hoteeladii baa isku haystaba boqolkan digaagka xarayso meel u samayso xanaane laba dhowr bilo weliba mala siyaro fududna ku dhalaanba waa easy maalin kasta beed badhaasa dhatoon labad way dilaacanaysaa maaha geelan sanadka la sugay sanadkii wax hal dhalay kani waa maalin leh waa balow way fudud tahay marka kun iyo laba iyo saddex way dhalaysa marka anigu aragtidaa waxaan qabaa
inaan dhinaca xun laga eegin, dhinaca xun inaan laga eegine dhinaca wanaagsan dee laga eego. Meherka in la fududeeyo dee waa iska fiican tahay, waayo meherku wax sidaa dee loo adkeeyo maaha. Dee yacni qof baa koranaya ma inaan dhan oo reer kusoo tabceen oo lasoo koriyo oo loo soo meydhay oo saabuun laga soo bixiyo oo makeup laga bixiyo qarash la geliyay baa oo ina tima la iibinayay meesha meher waa la isguursanayay soo ma. Meherka waa diiniyad iib maaha, laakiin ina tiyo markan aad kala tegaysaa bidin kala tegay tan reerkoodu noqonaysa. Inan dhan oo intaa lagu soo korinay intaase looga bixiya waa dood odhanaysa deynati lama iibinayno lama gadanaynin. Waa meher, waa guur. Guurkana qofkan gabadhina u baahantay, ninkana u baahan yahay, ilaahay baa dadkan isku baahay. Dabeedna waa midow nololeed, labadaba noloshan kan laftirkiisa waa lasoo koriyay, waxba lasoo baray oo waa loo soo meydhay oo isbadde kharash waa kusoo baxay. Dabeedna noloshay noloshan baa lasoo keliya, dabeedna nololo kala laga dhex dhalanaya soo ma. Guriga, guriga baa iyadu dee mas-uul bay ka tahay, kan mas-uul buu ka yahay, biil bay qaadaa, lacag baa la bixinaya. waa ismaam. Dabeedna labadiiba iyagoo dee nidaam oo guri dhisana ayay waxay yegleelayaan qoys islaam ah. Dadna caruur u dhalanaya dee sukun iyadu faa'iidaysa hooyada noqonaysa, hadhow tula xataa haddii la isfuro caruurtiiyadaa badankeeda kaxaysanaysa. Marka habluhu laftirkeeda aragtidaa odhanaysa inanta intaa in lagu bixiyo maaha, intaasaa kusoo baxday. Hablaha in la daciifiyo maaha, inanta dukaan maaha, lama iibinaynine waxa weeye. Waa meesha waa meheru, meherkana macnihiisa ciday garanaysa oo garanaysa. Marka faysal ha la taakiidiyo, waliba faysal dee wuxuu kasoo jeeda dadkeenni talinaya. Marka talada aynu doon fariisano sida xun ayaan loo eegin inan kastayba public baa ka dhigin, public ka diida, laakiin inan kastay inankaaga luuqa kala hadal u sheegi inaad yeeshay. Waayo digaag wuxuu ka faa'iiday badan yahay geel iyo arig, wuu ka lacag badan doonaa. Marka maanta boqol digaagadood lagu siiyo, boqolkaa digaagadood ay sameeyaan ay taran sameeyaan sanad gudi waxaa laga yaabaa 2,000 to 3,000 oo digaagadood inay kusoo baxaan. Marka dambe 10,000 ilaa 20,000 digaagadood allahaye hargeysa iyo Soomaaliland badaa qabsaday, milyaneer baa noqonaysa. Dhinaca in laga fikira wanaagsan digaaga iyo meherkana ha la taakiidiyo si fiican oo wanaagsan ha loo falanqeeyo. Haddii ku dhibtay hawlaha daawanaya tiira dhibtay doonta digaaga, waynu ka noqon doonaa sheekadaasoo dib baan isugu soo noqon doonaa, geel baan ku bedeli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.